السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وراكسن خيارتنا داوري سا إذي الكيم با ميلكستو هاتشوكتان كسو دوادا مركلا يوميت كميدا برنامشة دانا دي كوكو تلقلناي ماان قضب او مهيما ايان برنامشة إذي كوكو سو قد بين دونا هادبا قضبادا برنامشة آن إذي كوكو ها يو حا كميدا ملتريغا إسرائيل او كوالا عسن هذا الوسي دايي سرقال سري او كترسن عيدان كا إيران كاسو شيغي دوان إني هيلي دونان كوحدة حماس غارهان غرب كذا ملتريغا كتائب القسام غانتالها لغولة ديريرو دياردها دقالكا تاسو لشيغي إني جوجين دونتو وأي هور استاغي دونتو دقايمها جوكتدا اي إسرائيل مرول بأي كجيستو مرين كغزا هدبا شيكدن ايا وحي نقوتي ميت سوين وعبسيسي إسرائيل هدبا وربحنا دا لغا قرأي سيدا حالة ديادو تهي ayaan barnaamijka doonayaa inaan idin kula wadaago hay'adaha amniga waddanka Turkigana waxa ay soo saareen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan 4 iyo 7 qof oo lagu eedeynayo inay markaa ka tirsan yihiin ama u shaqeynayeen hay'adda sirdoonka dibadda Israa'il ee Mossad kuwaas oo lagu soo qabtay qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolada waddanka Turkiga hadaba tafaasiisha soo baxday maanta iyo sida loo sharaxay iyo halka ay doonayeen dadka inay ku weeraraan iyo sida ay Israa'il ugu gudbin lahaayeen meeshii la sii marin lahaa wixii oo dhan ayaa la soo saaray ayaan jecelahay barnaamijka inaan idin kula wadaago dhanka kale warbixin xiiso leh ayaa soo baxay soo la leeyahay ciidanka Israa'il waxay isaga baxeen waqooyiga magaalada Gaza iyo bartamaha magaalada Gaza way ka dhamaadeen ayaa la leeyahay waxaana la sheegay inay hadda dagaal ka wadaan dhinaca koonfurta Khan Yunis hadaba Israa'iiliyiintu maxay ka yiraahdeen arintaas amarka looga soo baxay bixiyay Netanyahu wuxuu ka caraysan yahay hadaba sheeka iyana arimaha ku saabsan idin haya inta aysan ka bixin waqooyiga Gaza waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen oo ay fagteen qabuure ilaa 150 meydada ayay la baxeen hadaba sir soo baxdo la sheegayo meydadkaas waxa ay ku sameynayaan iyo sida ay doonayaan inay u isticmaalaan lafaha dadka falastiiniyiinta ah ayaa iyana barnaamijkeedii kugu soo gudbin doona qodobba muhiima waan kala liidan oo midba midka kale ka daran yahay hadaba marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa qodobka aynu kaga hadli doono sheekada ku saabsan ciidamada Israa'il ayaa la sheegayaa saacadihii la soo dhaafay inay ka baxeen gabi ahaanba waqooyiga Gaza iyo bartamaha Gaza siyaabo kala duwan ayaa lagu macneeyay laakiin dadka intiisa badan waxay isku raaceen wax ka qoray sheekadan in ay guul bilow ah u tahay shacabka Falastiin maadaama ciidanka Israa'il iyadoon xabad joojin la gaarin waxbana la gaarin ay lafooda ugala baxeen oo ay ka carareen halkaas waxayna sheegeen toddobaadyada soo socdana in gebi ahaanba laga xorayn doono marinka Gaza haddii Alla idmo hadaba marka warbixinada laga qoray sheekadan ka bixida oo aada muhiim u ah ayaan jeclaystay inaan barnaamijka ku bilaabo waxaan marka hore soo qaadanaynaa wakaaladda wararka ee liraado Shihaab ee wararka faafisa waxay leedahay warar laga helayo goobaha dagaalada ee magaalada Gaza waxay sheegayaan in dhammaan ciidanka gumaystaha Israa'il ay iskaga baxeen xaafadihii ay ka joogeen ama deegaanadii ay ka joogeen Gaza dhinaca waqooyi iyo weliba meelaha ay xataa ka joogeen xuduudka Gaza way ka sikadeen marka laga reebo laba meelood oo dhinaca xuduudda ah oo ay ku hareen oo la yiraahdo At-Tawam iyo Abrajul Maqusi waatay marka waxaa leeyahay waqooyigii Gaza way ka dhamaadeen way ka baxeen waxay isu diyaarinayaan wajiga saddexaad oo soo aray dee waa inay duduqeeyaan waayo macnaha waa kaga dhamaatay waqooyiga Gaza waa tabar dhigeen waa lagu laayay waa shujaaciye iyo jabaaliye iyo dhulkaas waa meelihii lagu galgashay waayo maxaa Al-Yasin meesha uu ka adeegtay maxaa nagta laga geliyay nimanka hawshaas marka nimankan way isaga baxeen gacani taageen awalaa waxaa cararay guutadii weyneyd ee
maaragtay ka baxday shujaaciya ee qatarta ahayd kumaan doosaanaha kanaanahay ku hay marka hadda waxaa leeyahay kulligood way ka wada dhammaadeen haddaba marka warbixina marka halkan muhiima ayaa jirta afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa wax laga weydiiyaa la leeyahay arrintan waxaa la yidhi maxaa uga soo baxdeen waqooyiga Gaza wuxuu sheegay awooddii kulaha Hamas ee halka waynu kala furfurnay sidaa darteed halka waxaynu uga soo baxnay khasaaraha ciidankeena inaynu yarayno maadaama awooddii ciidanka Hamas waxaan ka dilnay 8,000 waxa sidoo kale aan soo qabannay hub fara badan oo ilaa 30,000 qidcadooda marka meesha waxaan u sii joogno malooyin way yaabeen wariyaashu waxay yidhaahdeen marka meesha waa meeshii aad raadinayseen dad aan ooga maqan godadka hoostoodii ku jiraan godadkii lama hayo dadkii lama hayo ujeeddada meesha aad u tagteen maxay ahayd nimanka Hamas waa kan soo taagan oo ka dagaalamaa meesha marka isagu marka wuxuu marmarsiyo ka dhigtay sababta aan uga soo baxnay waa maadaama aan kulaha tabartoodii yaraynay marka inay askar nooga sii dhamataa diyaarinaa tabartiisa yaraysa suu askarkaaga dila marka sheekadaas marka waxay noqotay sheeko iska wareersan marka weli ka bixitaankii wixii laga qoraan idinhaya waa sheeko runtii cajiib ah falastiiniyiintu waxay leeyihiin guul weyn ay noo tahay inkastoo duqeymo xoog leh lagu hayo oo nagta lagu hayo falastiiniyiinta maanta xataa wiil uu dhalay wariyihii weynaa ee Aljazeera Wa'il Al-Dahtuuh ayaa waxa uu ku dhintay duqeyn gaari ay wateen isaga iyo saxafiyiin kale oo meel sawirro ka qaadayay ayaa diyaarad drone la leeyahay way duqeysay marka odagu masiiba iska qabsatay hadda koor xaaskiisa la dilay gabar uu dhalay oo gabar kale uu awoowo u yahay isaga iyo dhaawacmay hadda wiilkiisii curadka ahaa ayaa waxa la leeyahay isaguna maanta baxay Allah u naxariisto marka nimankan iyagu duqeymo way iska wadaan laakiin dhulkii in laga il dhulka la yimaadaa la rabaa marka dhulkii waa ka carareen marka waxaa la isku hayaa hadda marka qodobka la isku hayo waxay tahay ra-iisul wasaarihii Israa'iil waxa la leeyahay waxba kama oga arrintan asaga iyo qolooyinka yuhuudda ee wadaadada ah waxay rabeen in meeshan ciidanka lagu sii hayo oo ciidanku halkaa ka sii dagaalamaan oo maaragtay culayska iyo waxa kan saaran meesha guulo ka keenaan laakiin waxa leeyahay waxa go'aan iska gaaray ciidamadii abaaduulihii ciidanka ka soo saaraan leemash yab waa la yaabay haddaba marka aan idin tuso wargeyska la yiraahdo Yadacood Axranood oo ka soo baxa Israa'iil wuxuu leeyahay Netanyahu isagu aaminsan arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada go'aankeeda aanu isagu lahayn ee uu iska lahaa abaaduulaha ciidanka waa ciidanka meesha looga soo saaray Yadacood Axranood sheeko kale oo yaab leh Quraysha waxay leedahay maalmihii la soo dhaafayba ciidanka Israa'iil waxay amar ka qaadanayeen Biden meesha ay aadayaan meesha ay ka baxayaan marxaladda saddexaad ee la isku diyaarinayo in maaragtay maxaabiistii in la soo diyaariyo loo diyaar garoobo sheekadaasaa jirtay leeyihiin soo yaab ma nimankan macalinka weynaa iska maamusho bal Netanyahu iyo qabowacdiisa ma ahan abaanduulaha waxaa la yidhi aniga iga amar qaadanay askarta nagta lagu haya kasoo saar meesha kasoo bix cirka iyo waxaas yaa laga duqeynaa hawl hawl iyo waxaas la rabaa in la sameeyo marka waxaa la rabaa in waxa kan la soo afjaro nimankan wadaadda ku sheega Mareykanka waxay yiraahdeen bisha January dhammaadkeeda hawshan ha lagu soo gabagabeeyo adduunyada waa ku ceeboonay soo tay diideen hadda waxaa leeyahay zimaam al-umur awooddiiba waxaa la wareegay Biden sida joornaalka qura waa xaliyay Yadacood Axranood waa joornaalada ugu afka dheer Israa'iil wuxuu leeyahay muddooyinkan ba askarta Biden aba iska maamulanay asaga amar siinay haddaba qariidad laga sameeyay aayadi tusoo sheekadan cajiibka ah halkan marka ay ka baxeen waa meesha fallaaraha ay uga soo baxeen qariidada waqooyiga Gaza iyo deegaanka la yiraahdo Gaza meelahaas oo dhan way ka soo baxeen sida hadda calaamada la saaray oo maaratay ciidanka meelahaas ay ka soo baxeen saacadihii la soo dhaafay laakiin meelo kale ay ku jiraan jirta oo ah deegaanka Khan Yunis iyo meesha la yiraahdo Al-Bridge
iyo deer al balax meesha la yiraahdo ayay ku jiraan oo xogaa halka dagaalo ayay ka wadaan kuwaasna waxa la leeyahay toddobaadyada soo socda way iskaga soo bixi doonaan halkaas oo maaragtay wax uga hari doona a iska yar halkaas way ka soo tegi doonaan waayahay qodobkaas marka halkaasaa ku dhaafaynaa marka inkastoo shacabka falastiiniyiintu duqaymo iyo dhibaato ay la kulmayaan haddana waxay leeyihiin waa bilowga nasriga allah guusha allah uu nasiiyo waa imaan iyadoon xabad joojin lagu heshiin iyadoon waxba lagu heshiin ayay lafahooda la baxsadeen way carareen meelihii ay islahaayeen godadaa ku yaalla waxaa laga soo ridaa gantaalaha saan waayo shujaaciya jabaaliya say u lahaayeen waa gelaynaa ha sheegin hadda waxaa lee wax ku meesha jooga male marka sheeko kaloo yaab lahaa marka jirta intaanan ka bixin qodobkan waxaa laleeyahay markii ay sii baxayeen qabuuro ilaa 100 qof ay ku aasan tahay ayay fageen waxay kala baxeen 150 dadkii meydadka ah qabuuraha ku jiray shuhadada ahaa ayay qaateen hadda ka horna waan idiin sheegay qabuurayaal saasoo kale ay qaateen qaaray soo celiyeen hadda marka waxaa leeyahay siday sheegeen nimankan falastiiniyiinta waxay leeyahay waxaan ogaanay curyaanka inuu tirada 12,500 hore aan idinkugu sheegay uu ka badan yahay askartooda cunyaada 20,000 ay yihiin marka waxaa loo raadinaa lafaa loo raadinaa qaar dhaqaatiir macnaha oo ka timid wadamadan reer galbeedka oo israa'iil u tagtay inay bal wixii ay ka qaban karaan dadka curyaamiinta ka qabtaan ayaa waxay ku taliyeen in la keeno lafaha meydadka meydkii dhintay laftiisii in qofkii maaragtay bal lagu xaliyo haddii ay xalismayso macnaha spare parts waa spare parts oo lafaha baabuurka marka cilad ku timaado meel spare parts inta la tago birtii halowda bir kale lagu bedelaa hadda marka waxay leeyihin falastiiniyiinta lafeeniya waxay ka dhiganaya spare parts marka 150 meydadee la baxeen inta kale ma rabaan iyaga qaaraa loo soo diraa macnaha noocaas ku ah mitirkiisa lugta intaas miday tahay mid noocaasa kuwaas keenaa lee wixii marka se u fagaayaan wixii aruurinayaan way la tagayaan marka waa yaab ilaahay ummaddaas marka reer falastiin ha u kaalmeeyo qodobkaas marka halkaa kaga gudbaynaa hay-adaha ammaanka turkiga waxay soo saareen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan dadkan idiin sheegay maalinkii la qabtay 34-kii oo maaragtay kooxaha muusaadka la shaqaynayeen sirdoonka israa'iil la lahaa ayaa marka tafaasiil laga soo saaray maanta haddaba marka haddaan idin tuso dadka la qabtay waxaa aad u saaran warbaahinta turkiga nin oday ah oo 80 jira sidaad sawirka ku arkaysaan ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa imaam masaajid waana nin turki ah ninkan waxaa laga yaaban yahay sida uu ninkan muusaad uga tirsanaa oo uu la shaqaynayay marka jiriddii ayaan u siibnay dhaheen muusaad qaybo kala duwan aan soo qabannay waxay soo qabteen 34 qof oo isku jira hablo dad da'ah iyo dad ganacsataa wixii oo dhan waa lasoo arooriyey marka hablahaas iyo dadkaas waxaa u badan dad caraba oo maaragtay u basaasayay oo la shaqaynaya hay-addan muusaadka la leeyahay marka haddaan idin tuso warbaahinta turkigu waxay sameeyeen khariidad inta gobol ee laga soo qabtay dadkan marka khariidada guduudka waa guud ahaan turkiga khariidadiisa waayo waddanka meeshuu ku fadhiyo marka meelaha jaallaha ah gobollada ku yaalla ayaa dadkan laga soo arooriyey istanbul izmir ankara marsin hatay diyaar bakar waan dhammaan meelahaas ilaa 8 ayaa dadkan waxaa la leeyahay waa laga soo qabtay waxaa sheegaya hay-adaha warbaahinta marka amnigu marka waxay sidoo kale sheegeen dadkan qaarkood in lagu qabtay hub bastoolada iyo waxaas ay doonayeen dilal qarsoodiya inay fuliyaan oo dad ay mishimaan oo ay dilaan wixii oo dhan marka waa la qabtay qorshaha kale ee hay-adaha ammaanku ay sheegeen waxa waaye waxay yidhaahdeen dadka marka aan af duubno
قارنا وحان توس وقينينا إسرائيل حقين مرسينا يسان الله محاوة قرشاها وحيرها دين وحان مرسينا سوريا ما مرسين كرنين دين سببتو وحواي سوريا عيدا حوق لأو تركيا جوغا مكا قدبين كرنو هالكاس هايه ee xuduudda waxa loo sahlan Iran oo buuro ah meesha ka gelinayna iyo Iraq qoloyna dhexmareyna halkaas aan ka dusineyna nag meeshaas aan ka dhaxbixineyna Iraq aan ka sii dusineyna halkaas marka Falastiin iyo dhulkaas ka geeyneyna marka Yahuudda halkaas ay maartay nimanka ay kula wareegaysa marka khariidada marka ay idin tusu laga sameeyay ee Iraq iyo Iran waa meesha guduudka ah maabka cagaarkana waa Turkiga marka falaaraha waxay ka soo bixinayaan Iran way soo galaayaan Iraqna way soo gelinayna ay dhahayn kadibna waxaan u soo tahriibineyna Iraq aan soo dhaxbarsineyna halkaas marka aan ka gudbineyna oo aan muusaadka ku wareejineyna waxyaabaha kale oo la yaab kale ee maartay sheekada ku xiran waxaa ka mid ah waxa la yiri muusaad waxay iibsadeen oo sirdoonka Turkigu ay soo qabteen shirkad isaaf shirkad gargaarka degdeg ah ka shaqeysa oo baabuur aan balaas leh macnaa shirkado waaye nimankan maartay ee ka shaqeeya gurmadka shirkado gurmadka ka shaqeeya oo baabuur badan aan balaas leh shaqaale leh waxa soo leeyihiin waxay ugu tala galeen markii in wax la afduubo la rabo in wax la cuno la rabo baabuurta aan balaaska in la isticmaalo oo fursada khidada la ciyaara fiiri marka Turkigu waxay leeyihiin khaliyadii macal shirkadihii macal wixii oo dhan waa hayna kuwa kalena waa ku raad joognaa waa raadinaynaa macnaha annaga horaa idin kugu sheegnay yahuuday waddanka waxba kama qaban kartaan ma ka samayn kartaan sirdoonkaana waa idin ka horreeya idinka oday waa yeela shaqo u dirsada ama gabar yar oo xijaaba shaqo u dirsada ama mid alkoolistaa shaqo u dirsada kulli waa soo qabanay waa kuwana leeyahay halkaasaan keenay qodobkii marka ugu dambeeyaan u tageynaa sheekada marka waa runtii sheekada aad u yaab badan waaye nimankan Iraaniyiinta ah waxay leeyihiin waqti dhow xamaas waxay heli doontaa oo ay gacanta ku dhigi doontaa gantaalo culus oo lagula diriro diyaaradaha dagaalka waaye kuwa waaweyn oo bambada eberka uga dhigay dadka Falastiin ayay heli doonaan markaasaa nimankii Yahuudda ahaa af labadii qayliyaan waru maxay tahay war Iran maxay ka hadlayaan nimankan ma ayagaa raba inay siiyaan xaggee ka soo gelinayaan war maxaa dhacay waa naxsan yihiin marka aan idin tuso marka warbixin Al Jazeera ay ka qortay maanta waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iran ayaa waxa ay sheegeen war ay soo saareen mas-uuliyiintoodu qaar ka mid ah kooxaha wax iska caabinta magaalada Gaza inay dhowaan heli doonaan hubka lidka diyaaradaha kaasoo ay kaga hortegi doonaan diyaaradaha Israa'iil haddaba warkan waxaa laga soo xigtaa la leeyahay nin la yiraahdo Iraj Masjidi oo ah la taliyaha ee guutada Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Iran wuxuu sheegay muqaawamada Gaza dhowaan inay gacanta ku dhigi doonaan oo ay heli doonaan hubka lidka diyaaradaha kaasoo ay kaga hortegi doonaan oo iskaga caabin doonaan weerarka Israa'iil ay ku hayso sida joogtada ah magaalada Gaza warka marka waa war la yaab leh warbaahintu marka way sii tacliiqinayaan Iran marka waxa leeyahay iyadaa rabta inay bixiso hubkan waxay siisaa leeyahay Houthi waxay siisaa kooxaha Ciraaq waxay siisaa Hezbollah waa hub gantaala ah sida sawirka ka arkaysaan oo Iran ay soo saarto oo lagula diriri karo diyaarad kasta ayaa lagula diriri karaa helicopter ha ahaato iska bada kuwa dagaalka noocyadooda kala duwan waxa dhan ayay maaratay hawada ka ciirsanayaan marka waxaa leeyahay hubkaas horey u bixisay Iran oo awlaadeeda qaar ka mid ah u siisay marka maadaama Hamas lagu tiriyo inay iyadu taageertana haddana ay leedahay way heli doonaan waxaaba laga yaabaa in hawshaasu hadda hawsheedii la galayba oo waddada hubkii uu ku sii jiro meel looga geliyaba dhulal isku furfurana la sheegaayo Gaza ilaa Lubnaan ilaa meelahan oo dhan waxba isku furanaa lahaa ilaa badda hoosteeda xataa waxba ka furan
نمكن محي جوث هايستان والياب مركا هاوشا هالكاسة مريسا وحي كسوكور دا مركا دا ماهور بحنا دا نوردن وان اسلاسو عندو نهدي الله إدمو